sida la og yahay maanta waxaa dalka ka amabaxaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo hoggaaminaya wafdi dowladda iyo ganacsato ay ku jiraan oo tegi doona dalka jaynaha si uga qayb galo shirka wadamada afrika iyo jayna ay ku leeyihiin magaalada beijing ee dalka jiinaha madaxweynuhu wuxuu ka qayb galayaa shirkaas afrika iyo jayna oo saddexdii sanaba mar la qabto oo looga hadlo iskaashiga iyo maalgashiga jaynuhu ku samaynayo wadamada afrika iyo sidii laysu kaashan lahaa afrika iyo jayna soomaaliya iyo jayna sida la ogyahay waxay leeyihiin xiriir taariikhiya oo soo jireena iyo iskaashi dhaqaale iyo siyaasad iyo ayay wada leeyihiin dabcan madaxweynuhu muddada uu joogo dalka jayna wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaas shibin ayuu la kulmi doonaa oay ka wada hadli doonaan iskaashiga iyo wax wada qabsiga soomaaliya iyo jayna iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirkii wanaagsanaa iyo wax wada qabsi ee ka dhexeyn jiray jayna iyo soomaaliya madaxweynuhu wuxuu madaxweynaha jayna kala hadli doonaa in jayna soo uu maalgashiga uu ku samaynayo afrika in uu ku daro dowladda soomaaliyeed oon hadda ilaa hadda uu waxba maalgashi ahoo jayna ahe aanay ka soconin sidii maalgashigaa ballaaran ee afrika uu ku samaynayo jayna soomaaliya doorkeeda uga heli lahayd ayuu kala hadli doonaa madaxweynaha soomaaliya waxaanu rajaynaynaa xagga maalgashiga iyo xagga kale ee iskaashiga ganacsiga in iyadana heshiisa laga gaaro sababtoo ah jayna waa dal aynu ka soo gadanno ama ganacsatada soomaaliyeed ka soo gataan wax badan laakiin dhinaca kale aan soomaaliya wax badan aanay u dhoofin marka madaxweynaha waxay ka hadli doonaan sidii soomaaliyana ay dalka jayna ugu dhoofin lahayd khayraadkeenna uu ka mid yahay kalluunka iyo hilibka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha iyo waxyaalaha kale ee soomaaliya hodanka ku tahay waa mahadsantihin